أعلن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسا سرر قرصون ورر دقدق فضلا نلتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka duurnimay calan sida media fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sar kombeel ka furu daawarkii ugu dambeeyay waa duurnimay isniin ah qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan la joog xog culus taliye ku xigeenkii harmacad oo ka goostay farmaajo kuna biiray ciidamada mucaaradka ah taliye ku xigeenkii ciidamada booliska gaarka ah ee harmacad muumin ciise maxamuud iyo ciidamo uu hoggaaminayo ayaa ka goostay dawladda federaalka Soomaaliya iyagoo ku biiray ciidamada daabacsan mucaaradka ee la baxay badbaado qaran sargaalkan ayaa sheegay inuu wato ciidamo xoog leh iyo gaadiid dagaal waxaana arintani qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ay ku xaqiijiyay xildhibaan mahadsanaad oo si dhow ula shaqeeya ciidamada mucaaradka isla markaasina waxyaabaha deeqda ah ee la soo gaarsiiyay ciidamada asiga si toos ah loogu hagaajiyo warar kale ayaa sheegaya in xildhibaan mahadsanaad uu hoy ka dhigtay xarunta ay degan yihiin ciidamadaasi kabtan muumin oo ah sargaalka ugu miisaanka cuslaa ciidanka harmacad iyo ciidamo uu wato ayaa shalay galab ku biiray ciidanka badbaado qaran ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan mahadsanaad dowladda madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo ayaa ciidanka booliiska gaarka ahi ee harmacad si weyn ugu adeegsan jiray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah maadaama uu aad ugu kalsoonaa balse hadda waxay ku biireen ciidanka mucaaradka isla markaasina dabarjab xooggan ayay ku tahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday mar kale kuma faani karo ciidamada harmacad maadaama ninkii labaad ee ugu awoodda badnaa ciidamada harmacad uu ku biiray ciidamada mucaaradka hore saraakiil ka tirsan booliiska soomaaliya iyo ciidamo ay wataan ayaa ugu biiray ciidanka siyaasiyiinta mucaaradka ah ee badbaado qaran kuwaas oo aad ugu soo horjeeday muddo kororsigii ay dhowaan sameysteen farmaajo iyo golaha shacabka ugu dambeyntii waxaa socon waayay qorshihii muddo kororsiga kadib markii uu gudaha magaalada muqdisho ay ku dagaalameen ciidamo kala daabacsan madaxda waqtigu ka dhammaaday ee dawladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ahi oo si weyn u diidanaa muddo kororsigii daraad madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo waxa uu ogolaaday in dib loogu noqdo heshiiskii doorasho ee 17 Sebtembar wuxuuna shaaciyey in amniga iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha maxamed xuseen rooble balse ciidamadii ka gadooday muddo kororsiga weli waxay difaac uga jiraan gudaha magaalada muqdisho taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odowaa wadooyinkaasi iminkama mari karo farmaajo iskaba daawarkiisa si kastaba ha ahaatee farmaajo ciidamadii sida weyn uga amar qaadan jiray ee harmacad waa ay ka goosteen iminka mucaaradka ayay garab la yihiin dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ergega qatar oo dadaalo ka wada magaalada muqdisho master mudlaq oo ah ergega gaarka ah ee dowladda qatar u soo dirtay soomaaliya ayaa dadaalo ka bilaabay magaalada muqdisho oo uu habeen hore soo gaaray kadib markii uu safarkiisa doraad ka bilaabay magaalada hargeysa ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergega oo wasiirka arrimaha dibadda qatar u qaabilsan dhexdhexaadinta iyo la dagaalanka argagixisada mudane mudlaq waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha doorashooyinka dalka ergega ayaa sidoo kale la kulmay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheikh cabdiraxmaan guddoomiyaha iyo ergega ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee dalka iyo xoojinta xiriirka labada dal sidoo kale waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka si gaar ah go'aankii ay doraad golaha shacabka ku ansixiyeen codsiga maxamed cabdilaahi farmaajo ee ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17 Sebtembar ergega cusub ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhinacyada kala duwan ee siyaasadda dalka isku haya gaar ahaan mucaaradka iyo xubnaha ka kala tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo isku haya hannaanka doorashada sida aan xugta ku helnay doktar mudlaq ayaa sidoo kale la kulmay midowga musharaxiinta mucaaradka wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa kulamadaasi uu la qaadanayo midowga musharaxiinta mucaaradka doktar mudlaq ayaa hogaamiyayaasha mucaaradka kala hadli doono dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada muqdisho iyo khilaafka ragaadiyey dalka ee doorashada oo kal hore gaaray gacanka hadal kulankaasi ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee noociisa oo mas-uul sare oo ka socda dowladda qatar uu la qaadan doono mucaaradka dowladda tan iyo intii ay ka soo dabacday sida la fahamsan yahay mowqifkii halka dhinac ahaa si kastaba dowladda qatar ayaa dadaal ballaaran ugu jirta sidii ay beesha caalamka ugu dhaadhicin lahayd inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda doorashada ee dalka isla markaasina aysan jirin koox gaar ah oo ay la safan tahay xilli muddooyinkii dambe lala xiriirinayay madaxda sare ee dowladda waqtigeeda dhammaaday inay saf la tahay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xaaji muuse suudi yalaxow oo digniin culus u diray madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo muuse suudi yalaxow ayaa yidhi farmaajo waxaad haysa soo deey haddii kale kursiga ka kac guriga ka bax guri ijaar ah gal xil wareejin lagaama rabo mana mudnid ayuu yidhi farmaajo waxaad haysa soo deey haddii kale kursiga ka kac ay joogtaa adiga ma lihid kursigii guriga ka bax guri ijaara gal
سنترك أو هنجباد لايف أهودري مدحوينه وقت يسنا ماذا فرماجو سيدوك الوحا أوريد دقال أنقا هل حبو كمرابنو لكن قميسي لغا ميابو إن آن خوفك يلنا أيو يري حاج موسى سودي يلحو مرؤوسي هدلي أيو يري فرماجو كما فيعنا مدحوين حسن شيخ محمود يمدحويني هوري صومالي شيخ شريف شيخ أحمد هدو كفي عن يهيواد إيشيغي كرتين أيو يري دادكي لهد ليا مقربيه ستاقنا وحاد هيسا سودا فرماجو عيدان كااد أبحيسي شمبر يانيور يمكولال كوينا اسكما عيلين كران موسى سودي يلحو أيا سيداسي خطبت كيري سيكستوحا أهاتي حاج موسى سودي يلحو أو عيدان مدى الدفاع يي مقالة مقدشو أما عيدان مدى معارض كا انتو دا أغبادن أي آجي سجوغان إسلام ركاسينكو هنجبي إن عيدا مداني هدي لغيو فريمها لغدقا يو ميد لدلي ميد شباب قورت اللو قليو إيا ميد لغا حيوبية درجة دا سيكستبها آهاتي وحاو ايدان ادري تليها اللوك طبيحي او قرابا لأه مدحوينه وقت جيسان ماذا فرماجو وحاو ايدي حد كور ايا اوغا تليا بيحي او قري سيدا اوغد نوغو قلي حد نوانين انيغا ايغا وين ايو يري وحاو دونيا إن دالين يردين او حسوق بان او جيستو سيكستبها آهاتي وحاو يري حقان جيسهيغا تاغن اما عيدا مدى معارض كاهي كنتان سنو اما اسيغو ير ايو قري قاتي كوان مكلاشا اي وحيابها اللو بحيي وحبا مطاري كران ايو يري خرقاني وحي ديار ايهين ان اي دنتان وحنجباد دي اغو كلوليت او مالمها كسو بحقف مسوله اما كسو جيدا معارضكا سيكستبها اهاتي فرماجو ايو كو امري ان او فيلادا كسو بحو اسلامركا سينا قري او ايجارتو سيدا مدحوينياشي اسيكا كهرييي سيدوك الرئيس الوزارة روبلا ايو امهد علي اسلامركا سينا وحا او يري وحا لغا دونيا انا سين نذيفا او قدوتي واجبات كودا لكن هدي قدال لغا قدقن يهي وحب تريسا ايو يري حاجي موسى سودي يلحو او حرون واهميرنا يدا اقبادان عيدا مدى اي جوغان اسلامركاسين احكوي خلق القليي مقالة مقدشو لباتاني سيدي دي ديسمبر لبادكون يا سغالي تون واحد انسي حسين شرعي دالك او جهين ايا دورشو قف يعوضا سي شعبك صوماليات اي او هلان حقوق دود الدستوري نسيب درو وحا شرعي فشليي dad ka soo horjeeda in awooda dib loogu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan madaxdooda iyo dadka ku matalaya hay'adaha dawladda kadib 8 bilood ku dhawaad oo wada haajooda 26 September 2020 waxaad ansixiseen heshiiskii siyaasadeed ee jihaynta doorashada 2020-2021 ee sida wada jirka ah uga soo baxay dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Soomaaliya 17kii September 2020 sharigaas wuxuu dalka u leexiyay doorasho dadban oo ay dantu kaliftay balse duruksan dimuqraadiyadii iyo dawlad wanaagii aanu dalku la rabnay mar kale ma fulin heshiiskaas aan ku heshiinay 17kii September 2020 dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku asteysan shirar joogta ah wada haajoodyo gaar ah xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho degdeg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16kii Febraayo 2021 BW gaareen hase yeeshee waxa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeedooyin gaar ah iyo dana gurracan mudanayaal iyo marwooyin 12kii April 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mid ah dowlad goboleedyada wuxuuna abuuray jawi cakiran magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso xasarado qorsheysan waxaa la barakiciyay shacab waxaana khatar la geliyay naftooda
iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay: yaa abaabulay dhalinyaradaas hubaysan, yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan, mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga leh jeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anuu magaaladan ku dhashay, magaaladan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi hoose, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, ku weynaaday. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqda ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.